صوت وهذا سحبت خالي. السلام عليكم. صوت وهذا هاي كتروك نوبك نو ماذا نساب نسحه. السلام عليكم سحبتي القالية. صوت وهذا ملي مخلا ماي مقشين بليسة دائما مقشين هاي سكر very early in the morning. Actually, it's not that early, 9 o'clock, but it's early. Haddai maqishin wa kuma qalna ay soo qoray idinku raali ah. Please. Wa alaykum salaam rahmatullah asi ara mabay. Ma anas wa alaykum salaam qalid dumaray. Asi, thank you so much. Bay wa mahadsanta umma anas sidoo kale adigana Allah yahfadka habibti. بسم الله الرحمن الرحيم. and وحان I'm in shock. I am in shock. والله بالله والله وان شوك سنة هي معنا هذا الكمال عن كب العوان قران كاري لا أحي. it's so sad. it's shocking. why and إيقر هذا وجيقي قمع أركي كرتين إيرلي إن دمونينا إيتهاي إن وحان أصوه قلي عاو وحان لهين حفلة سودوين نين مشرحة حفلة ديان ليت كإيماني مركان إماذي بان أسكا تقاني فيسبوك أنا لغو قاتين أسكا فير فيري صلاة ده مركان توكدين أسكا فير فيري فيسبوك وحان أركي قبر سوماليات. والله guys I'm in shock. والله I swear إلهي مقعيسة وضنا هيقا حد وحواي. it's coming out of my chest. سيدا معنا أون أحسن هاي سبحان الله قبر سوماليات أو قبر دلنيارا وآد أقرح بذن وليبا وآد يا آد أقرح بذن وقبر دلنيارا أيا وحي صودو بتي فيديو دبعا ما أركتين سوماليات وحيا باحن آد بيسو قارسيان آد يا آد يا آد بيسو قارسيان قبر داس سومالي ده أحد الله ده دو حاك حسوستا وحي ده حدي واسي ده حد الكو اتري ما نسو شير غرين بكوس وحاسو كلو وحل شير غرين كرو قف دمير لي و إسلام أو شير غرين كرو ما أحن وف إسلام و دمير لي أو إلهي كحشونا يا وحو شير غرين كرو مدل لي وداي كرو ما أحن قبر داس ير وحي تري نمبا إقبيون أفر إلماء أودالي أفر إلماء ننكي هادنا أودالي قروحو إلا سود جيينين إسكابولا سومالي يرتا أخلق صحيح سليم كاينو شقيا في عن موكت سومالي حكومة هما هادا عيارتا محا هبين كيلوتو ما هادان حيالي دي كجرين سعبك محا هبين كيلوتو ما هادان حيالي دي كجرين مركان أنا وحاس هيمانتا أودقيقي إلا جوغو أنا نورد أمريكان جوغا هادا أحواش أمريكان لوغ نولي هاي أوف مانت إيغا ورميسي مجرتو أنا قبر دا مجاج غرينا إلا هاي با إيدي ألا هيدا إسوك بلسه عقلق سليم كأما قادن كرا أنا قو حاسة حتى أنا قو سنقل مانتا نين إنا نهل كان سود دكسدو إسكابو لا دمير كيو إما سنكرو forget about أنا أدقيق إي جوغو و او باهم برايفسي جيجي ايه نولشي ده انيجي ايه خاسكا اه المه هيجي ايه برايفسي ادونك هدوو بحما ديبا حتى فاميلي هدوو كليا قبيل كليا ادير كاد لا ادادادش بابا لسود ويسن كارين معاد الله بوانين اجنبي هو اسلامي كبادا سيشي ده شاكال او دكتوحي تري نين اسكابولا ايو قرغ سود جيي هادالك اينا ادين سوكو مان ربا انيجي نفتر كيجو وان دالا نهي وانا نستان ربا وحيت نن إسكابولا أمركو قرغي إيسو دجيي ننكي إسكابولا ده أها وحيت هذي إي إساقو سواح دي بيشاق ده قري جري آني غانا حبين كيبان قري جري ويد عدا فاملي ده حاساسكا نولاشا قربو ويسكا أذاك تحي تات شفتيقا كلابده شوي جيران ونن كونا وقت سوشقي قبل ون وقت سوشقي وحيت الهبين هبين ده كمي ده أيان شاقا دي إيرلكا صوبح ولوجيك وقتيقا أنك صوبحي جير وقت كورا أيان شقدي كصوبحي قرغي أيان إمي
waxaan imay gurigii qolkaygii jeefka sariirtaydii oo ninkaygii iyo ninkii kale subxaanallah afkayguba ma karay ay isla jiifaan oo ay samaynayaan galmo oo weliba ninkaygii loo galmoonayay tiri subxaanallah. Waxaan rabaa markii inaan gabadhaa mid ku dhaho Soomaalida wareejinaysa warkaa xuna inaan mid ku dhaho gabadhaa mid baan rabaa inaan ku dhaho walaali macaane Ilaahay ka baqa. Gabadh yaroo qurux badan baa taa, aada u qurux badan, you're so beautiful, maasha allah tabaarak allah. Gabadh yarna waa tahay oo aada u yar, gabadh aada u yar oo qurux badan baa tahay walaalo. What is the sense-ka ay samaynayso, meaning-ka iyo macnaha ay samaynayso hadday xataa kugu dhacday? Aniga I don't know, Ilaahay xaqiiqda og. Hadday kugu dhacday xataa, maxay tahay micnaha ay kuu samaynayso in maanta afarta koono adduunka lagaa daawado adigoola ninkaygii oo waxaa samaynayaan usoo galay? Subxaanallah, adiga hadday xataa dhahdid ma ka fikirtay damajka ay u geysan doonto ilmahaaga? Intaa adiga naftaada aada ka fikirin, ma ka fikirtay damajka ilmahaaga yararka ah? If you really love your kids, four kids aan hayaa ayaa dhahday. Subxaanallah, afar ciyaala u dhalay ayaa dhahday abaayo. Aniga gabar Soomaaliyeed ahay, alxamdulillah, I have three kids. Yeah? I have three kids. Before I do something, I have to think about my kids. Ilmeygina ka fikiro waa. Waxaan it's gonna be there. Ma ka fikirtay damajka ilmahaaga ay u geysanayso morally? Ma ka fikirtay naftaada intaada ka fikirin? Ninkana isagaa joyskiisa iska leh, aadan ka fikirin? Did you think damajka ilmahaaga ay u geysanayso in the future? Abaay, suuma ogdi ilmahaaga inay beri weynaan doonaan, ay wax kala garan doonaan? Suuma ogdi they will see that video? Suuma ogdi gabar yaroo dhalinyaro ataa adigaa mustaqbal u baahan, beri ka maalinin guursan doono? Adiga damajkay kuu geysan karta ma ka fikirtay? Qof walba oo bini aadana naftiisa isagaa u xora, qof kasta oo bini aadana naftiisa isagaa u xora, Ilaahay ka sokow, qof walba wuxuu rabo samayn karaa. Ninkii raba khaniis wuu noqon karaa, naagta rabtana lesbiyaan iyo balaay way noqon kartaa. Yeah? Laakiin what is the point? What is the point? Intaa soo fariisatay aad tiri wax dambe lama qarinayo. Subxaanallaahi camaa yaquulu daalimuuna culuwan kabiira. War dhaqankii aaway, war sharafti aaway, war Soomaaliya xishoodkii mee? Yaa hadda koorbaani sheekha la weydiiyey, waxaa la yiri fandhiculku ma xaaraanba, istakiinku ma xaaraanba, mise waa xalaal? Sheeg sheegiddiisaaba fiicneyn buu yiri. Ninkaygii baa khaniisa oo nin fuulaya oo sariirteedu ku fuulayay, sheeg sheegiddeedaaba fool xunba. Subxaanallah, subxaanallah, gabar yar baa tahay, mustaqbal baad leedahay. Adduunku it's not only today, yeah, it's not only what's happening now. Why you damaging your kids, abaay? Why, why your little kids? Maxay galabsadeen ayaga ilmahaaga yararka? Maxay galabsadeen? Aniga I'm not defending niman, ani nin ma difaacayo. Alxamdulillah, lix wiila ila dhashay, laba aniga dhalay, waanu dhaxaa. Aniga nin ma difaacayo, adduunkana wax walba way dhacaan. Adduunka intaa ku nooshay wejiga Ilaahay unbaadan arkayn, wax walbo kale waad arkaysaa. Maalin kastaan aragnaa waxyaabo qariib ah, laakiinse gabadha waxaa ku hadlaysooy abaayo, gabar yar baa tahay, hadda kolayba wejigaagiina la arag, ilmahaagiina damajkii u geysatay. Ani hadda waxaan ku dhihi lahaa, please, haddaa gabadhaas videoga ay aragto, dabcan
inayna arkina way u badan tahay. Please, heblaaya war cadaysii, heblaaya waa wax qarin. Qof wuxuu dhaqi rabay soo dhaqday, qof wuxuu dhali rabay soo dhalay, yuuna boosha ka tuurin gabar yar baa tahay. Xishood walaal macaan, ilmahaagana dhaamaj iyo dhaawac ha u geysanin. Afartaada ilmaha dhaawac ha u geysanin. Ninkan hadduu khaniis noqday, isagaa jooskiisa iskale, ama ha cadaysto ama ha qarsado, asagii alihiisaa ku xisaabtamaya. Bad adiga ilmahaaga yararka ah u nax, naftaadana u nax. Make your decision. Sharciga iyo culimada Islaamka la tasho, ya culimada Islaamka la tasho, ya waxaad dhahdaa maxaa igala haboon. Tan kaloo aan ku faraya waxay tahay, hadduu ninka homosexual yahay, uu bodways u dumarna isticmaala, nimanka badanaa khaniisiinta ah diseaseska cudurada sexual transmitted diseaseska aad ugu badan yahay. Hadda adiga naftaada ka taxadar, dhakhtar ka tag, iska soo baar cudurada galmada ku faafa. HIV iska baar, kulli cudurada galmada ku faafa dhan iska baar. Ilmahaaga iyo adiga dantaada ka fikir, gabar yaroo qurux badan baa tahay. Ninkaana sharciga Islaamku wuxuu idin kala mariyo iyo dadka ehelka ah ku kala baxa. Laakiinse Ilaahay ka cabso walaalo, oo xishood, oo heblaaya tiriyaan wax la qarin, iyo hebel baa layiriyaan waxba la qarin. Ilaahay ow rabbi ow raxmaano, waxaa la dhahay hadda ka hor baa oday baa islaan qabay baa la yiri wiil banaadir abo, wallaahi waa waxaan aad ula yaabay. Hadda magrin caadiya igu soo booday wallaahi, ya wallaahi maskaxdayda hadda si ay u shaqaynayso aad baan u naxay, because soomaalidu waxay ku mahmaadaa korbiliseed kaba isma dheera, korbiliseed kaba isma dheera. Waa gabar yaroo dhallinyaro weliba aad u qurux badan. Hadalkaas maanta ay ku hadashay wallaahi hadal aad dooga naxo. Kolay caawa hooyadeedii, aabaheedii, walaalaheed iyo ehelkeedii iyo qofkii garanayaba wuu ka naxayaa gabadhaa yar, because waxba yaan la qarin, waxba yaan la qarin, waxba yaan la qarin. War xagee loo socdaa xeerada salkeedii gaaray? Xageenu u soconaa Soomaaliye? Subxaanallah, xageenu u soconaa? Waa kuwan wiilasheenina asaaxa samaystay, kuwiin saliino hooyaa dhasho wiil buu ahaa habeenku dhalanayay, fu-aad blue makeup wiil buu ahaa habeenku dhalanayay, caaway gabdhaheenina la soo fariistay ninkaygiiba la khaniisay. Haddii la khaniisayso deed ka danayso, ka danayso adiga hadduu ku khayaanay, ya uu maxaa la dhihi jiray uu ku khayaanay, oo adiga aadan waxaas ku qanacsanayn, walaal ka danayso ka tasho. Laakiin ilmahaaga yararka ah ha daamaj garaynin. Hadhow maxaa ilmahaaga loogu yeerayaa? Ii sheeg gabadhaada yaa guursanaya? Ii sheeg gabadha aabeed khaniiska yahay? Maxaa adiga ogada ka waranu? Waxaan fahmi waayay boyntiga dumarkan maanta jooga, ya aniga waxaan fahmi waayay hadda ka hor baan gabar waxaan kula taliyey, waxay tiri ninkaygii baan isqabanoo ceebihiisii bay sheegsheegtay. Waxaan ku yiri walaal ninka aad sariir la seexatay, Ilaahay wuxuu yiri dumarku lahunna libaasu lakum wa antum libaasu lahunna, dhar bay idin yihiin idinkuna dhar baa u tihiin. Ninka aad sariir la seexatay ee waxaadan walaalkaa tusin aad tustay, waxaadan aabbahaa tusin aad tustay, waxaadan adduunka dadka ugu jeceshahay aad tusin aad tustay, wiilkaaga waxaad ka qarsatay aad tustay, ya ninkaas hadduu xataa ceeb leeyahay ceebtiisa asagii alihiwda. Laakiin intaa jidka la soo istaagtid ninkaygii baa khaniis noqdo, sariirtaydii isagoo lagu waxaynaya ku qabtay. Ilmahaaga daamajka ay gaarsiin karto ka fikir walaal. Gabar yar baa tahay, war Soomaaliya qiyaamihii wuu soo dhow yahay, qiyaamihii wuu soo dhow yahay. Wallaahi been idinma sheegay, Soomaaliya qof walbow shahaadada goostameedka ku qabsoo, Ilaahay waxaad weydiisataa inuu Ilaahay inagoo muslimiin ah oo muwaxidiin ah Ilaahay inuu adduunka naga oofsado, because
maanta bal gabadha yarta ah ee Soomaaliyeed ee quruxda badan. Walaal ninka la dhaho Maxamed Qofalow ma aragtay aduu gabadha fiidiyooga ma aragtay walaal. Hadalkeeda wixii gabadhaas ku soo gabagabeysay. Hadalkeeda wixii ku soo gabagabeysay. Gabadha xumaa gabar baa xumaatay waad gabar baa xumaatiyo gabar baa wax keenta iyo gabar baa kana dhihi jirteene haye waa ka nimankii. Soomaaliya xeerada salkeedii waynu joognaay xageen u soconaa talo. Waxba yaa la qarinin, waxba yaa la qarinin, waxba yaa la qarinin. Dhalkeedii muxuu noqday? Queen Selena? Dhalkeedii muxuu noqday? Fuad Blue Makeup? Dhalkeedii muxuu noqday? Millions and millions iyaga la mid ah. U guryaha joogan cidina ogeyn. Dhalkeedii muxuu noqday? Gabar yar oo Soomaaliyeedo aad iyo aad u qurux badan oo very beautiful young lady. Inay intay soo fadhiisata ay waxa ku hadasho ya ninkan haddaad xataa ku qabata anuu kuma dhahayo muu samaynin ninkani kuma dhahayo haddaad ku qabatay adigu maa tashatid maad ilmahaaga indhuxmada ka qarsatid maad afkaaga xiratid maad sharciga islaamka iyo dadka waxgaradka ula tagtid maad ku kala baxdaan maad tiraahdid la aad meeshaad doonaysid qurunkaaga ilmahaagana aad dhahdid restrainin order ka qaadatid ma restrainin order intaas oo mayl ima soo dhaafi karo period ilmahaaga kursatid dhexdi xiratid but why what is the point bal ii sheega 72 qof baa igu daawanaysiin billaahi calaykum I can be wrong waan khaldanaan karaa I can be wrong bini aadana gabadhaana ma jaajgaraynahay mana dhahay daa waxaas ma dhacaan ma dhahay laakiin bal pointiga ifahansiiye maxay gabadhaas hadda maantaga faa'iide what is the benefit she get that from markay intay soo fariisatay youtube ay trinkeygii oo la khaniisiyan sariirteedu ku qabtay maxay gabadhaas faa'iide what she, bal ifahansiiye please dadkiina soomaalida caqliga u saaxiibka oo maxay ka faa'iide ii sheega I love you too, man. Keurona bye. Wallahi, I'm so sad. Aniwa itaqana ilahay man kudarta I'm crying. Ma green ke hadda igu kacay. I'm so sad bye. Aniga ma dhahay gabadhan waxani ma dhicin. Adduunka wajiga ilahay waxaan ahayn ba adduunka maanta waad arkaysaa. Queen Selena ba hooyaa dhashay habeenkay dhalaysay wiil bay dhashay. Ismay lahayn wiilkaaga anaasa samaysan doona. Fuad Blue Makeup hooyaa dhashay habeenkay dhalaysa wiil baa laga soo qabtay ma gabar baa laga soo qabtay mise wiil iyo gabar wuxuu eg baa laga soo qabtay laakiin bal ii sheego oo intiina hadda idaawanayso what is the point maxay ka faa'iiday gabadhaas caawa inay intay soo fadhiisatay ay waxaa ku hadashay maxay ka faa'iiday ii sheega ilaah baan idinku dhaarshay teeda kale aniga pointigayga meeshaan wax ka arka ma igala aragtid fadlan meesha aniga aan wax ka arkayo ma ka aragtiin oo ah ilmaheeda damajkay u gaarsi gabadhaas ilmaheeda damajkay u geysanaysa ma ka fikirtay warnaagaha nimanku la qaalisana nimankii baaba wax weyn la aba na ximaar yaru ximaar yeji xabiibti ximaar yaru ximaar yeji dameer hadduu tago dameer kala imaanahay what the heck what the heck maxaa ka faa'iiday meel baa soo fariisatay ilmahaagii aad rikoorka waxaad u gelisay wax xun ilmahaagii waxay hadalkeeda ku soo gabagabeysay ilmahayaga waan kursan karnaa waanu kursan karnaa waanu kursan jirnay naana runta idiin sheegaaye ilmihii laynooga tageena waxaynu ka faa'iidno khasaare ahayn ma jirto anaa runta idiin sheegaaye gabdhow tii hadda luusar la joogay luusarkaaga sasabo anaa runta hadduusan bakhaniis ahayn wax kalaba ku hayso wax kaluu yahayba ku hayso tii luusar haysatoy luusarka ilaahay baryo wax dhaad arabo ii hagaaji waxaynu ka dhaxalay nimankii guryaha laga saaray ilmaan korsan karaa naa waxba yaan laysugu sheekayn naag soomaali iga fagfag badnayd oo iga afdheerayd dumarka iskuma tirin jirin ilaa maantaan dabka lexday waan shaqaysanay independentiyaan ahaa laakiin maxaa laga dhaxalay maxaa laga dhaxalay nimanka guryaha laga saaray maxaa laga dhaxalay gaangis baa laga dhaxalay.
maxaa laga dhaxlay wiilasha xabsiyada lagu fuulo habeenkii ku ooyaa laga dhaxlay allahooyoy tolo ayay wiilasha rarka ah ee xabsiyada lagu fuulaa laga dhaxlay naa waxba ma korsan kartiine beeyayn idin isu sheegine waxbayaan islaam waalani oday waalani idin waalane umbuuraha la idinka tuurine naa ilaahay ka baqo oo dhaqankiinii iyo diintiinii xishoodkiinii iyo sharaftiinii naa ha ka teginina naa ninna waxba ma ahan nin wuxuu yahaa iska yar ninku idinla qiimo weyna oo ninku idinla qaalisana naa ilmahaaga lifekooda ma waxaad u burburisa nin ceebe ninkii magaciisa saddexan bay sheegtay ninkii kale magaciisa saddex haddee bay jirto ay dhacday anuu ma dhahayo way dhacdiyo ma dhicin allahu aclam ma dhahayo way dhacdiyo ma dhicin because allah knows haddii maanta aniga aanan shaahidu nadartu caynaaya aanan dhahaynin ilaahay aanan la hor istaagaynin uma dambaabi karo wax walbase way dhacaan ma beenta ibaadadoo mis waa runtay wax walba adduunka way dhacaan hadda ka hor waxa maraykanka ka dhacday sheeko yar baa hadda ka hor maraykanka ka dhacday wiil baa dhintay ilaah ha u naxariisto saddex ciyaaluu ka tegay saddex ciyaala markuu ka tegay wiilkii gabadhii uu saddexda ciyaalka uga togay waxaa guursaday walaalkii hadalkaygaa fiirshaya walaalkiisaa guursaday gabadhii oo dumaalay dumaal waxa soomaalidu dhahdo markay guursatay wiilkii guursaday wiilkii wax dumaalana saddex kale u dhashay gabadhii ilain qoshay danku waa qaadi karaa ninkii adeerka ahaa oo wiilka walaalkii dhintay gabadhiisii xaaskiisii dumaalay ayaa wuxuu faruxmayn ku bilaabay gabadhii yareedu adeerka uu ahaa hadalkayga fiirshaya waa wax aniga aan soo taagnaa ma ahan wax la yiri la yiri ma ahan ya sheeke la yiri la yiri ma idiin sheegaya ani wax xaqiiqo faagtiya idiin sheegoya gabadhii yarta ahayd uu adeerka u ahaa ayuu wuxuu ku bilaabay jaal maleste malestation uu ku bilaabay inuu isticmaalo waxaa dhacday gabadhii yarayd muddo badan buu isticmaalay gabadhii yarteed hooyadeeday u sheegtay waxay tiri hooyo ninkan adeerka ah adeerkaygana ah adigana ku qaba anigana aabahay la dhashay waxaasuu igu sameeya iyadoo gabar yar u sheegtay hooyadeed kula dhiiratay naa naga aamo afka alla ku gooye afka ku gooye naga aamo ma waxaasaa wax lagu hadla ah naa afka alla ku go weligaa ilmahaagu hadduu wax kuu sheego weligaa ilmaha haa kansis masuuri shankaroon abaayo aniga waa sheeko aan taagna micnaha maaha wax la iiga sheekeeyey maah waa sheeko fact waxay tiri na afka alla ku gooye aamus waxaa ha sheegin ilaahu kuu naxariisa maanta way iga hoosaysaa way afka alla ku gooye gabadheedii hadalkii kamay dhuurin gabadha wuxuu sameeyaa uur buu u yeelaa abortion kuu geeyaa wuu ka soo xaaqaa